بسم الله الحمد لله اللهم صل وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم. sidaa qoraalka aad ka aragtaan waa su-aalihii jawaabo. sidoo kale su-aalaha maanta aada u badan yihiin, aadna way ii cajabogeliyeen. aniga walaa horta waa ka helay su-aalaha aaday u fiican yihiin, way badan yihiin, saxiix aaday u badan yihiin, laakiin waa su-aalo aan aniga soo jiito wanaagsan. axaadiisa nafsi uma badno marka sidaa darteed waxaan u gudagalahay fasilka su-aalaha. waxaa rabaa muuqaalka keliya waa sabir yaraas kasoo qaataa. aniga muuqaalka waxaa qofta ka daawanaya muhiim ma aha, muhiimad waxaa way waxaan aan ka hadlahay. sidaa darteed eerfoone dhigaha gashta, muuqaalka iska dhegeysta, yani waqtiga idinka luminin, shaqadiina iska qabsada idinkoona dhegeysanay. marka waxaa rabaa marka ugu horeysa qofka ugu horeeya aan iraahday, qofka ugu horeeya gabadha waxay leedahay wiilkii aan kala tagnay ayaa mar walba riya aan ku arkaa, mise ninkii ay kala tageen. waxay tiri macaa inu aniga niyada kuma hayo, yani axaadiisa nafsi maahan siday warka u dhigayso. waxay tiri niyada kuma hayo, waxayna tiri wiil kala xiriir la leeyahay, mar walba ninkaa riida ugu imaadaa. haddee riida saas tahay ficla axaadiisa nafsi maba aha waa waxay ka cabsanayaan axaadiisa nafsi waay. waxay ku dhaaranaysaa wiilkaas niyada kuma hayo, ma ahane ninka asaa niyada kuga hay. waxaa layidhi ninkii aa kala tagteen haddii mar walba ariida ku arkaysid asaa niyada kuga hay, asaa qalbiga kuga hay, ishiisa iskaga cabsa. haddii caruur meesha taala oo ku jecelya iskaga noqo, ka istiqaarayso fiiri. yani mar walba caruurtaasaa muhiimayo maxayd iyo naftaadaba waa muhiim. yani haddii adiga ku qanacsan tahay oo jaanis aa siin kartid, waayo waxaa cad hadaa mar walba rii kuga imaana inuu asiga niyada kuga hayo kaa fikira, wallahu yaclam. gabadha xigta waxay tiri waxaan koriyooday anigoo lunsan. waxay tiri riyada dhexdeeda maraba meel ayaan isdhaha halkaana wadada kaa jirtaa. yani waxay tiri laamiyaan raadinaa si aan taxi u raaco, laakiin waxay tiri mar alla markaan isdhaha dhinacana wadada kaa jirtaa, wadadayga ma jirto, waa luma. haddan dhinacadeel muhiim waa riyo dheer, laakiin muhiimadda maxay tahay? muhiimadda waxaa waay adoo lunsan weliba waxaa rabtay inaad taxi raacdid. taxina waa gaarigana sidiisa waa nolosha. waxaaway inaad naftaada xalaa u laadahay, wax adiga noloshaada kugu saabsan inaad xal u laadahay, laakiin ficlaa isku dayaysid xal aa raadinaysid adoo lunsan. hadaa riyo ku aragtid ficla waa lunsanaan adduunka ah, yani wax kaa lunsan adduunkaneeti naftaada ah. mise culimo qaarna waxay leeyihiin qofka asoo lunsan koriyooda haddee riyada khaasataa soo noqnoqota, waxay noqon kartaa leeyihiin xanuun ruuxi ah, qof u baahan ruqyo. sidoo kale qofka lunsan culimo qaarna waxay leeyihiin waxay tilmaamaysaa inaad dhumisay adduunkaagii aakhiradaadaba, wallahu yaclam. markaa idin lee walaalahay qof walba iyo xaaladuu ku sugan yahay waa muhiim. lianu hadduu matalan qof ahlul cibaado ahayn riyadan oo kale arka, waxaa nusqaan yani ka jirta xagga diintiisa. haddii qof ahlu cibaadaha laakiin oo qof israaf yaqaana ah, matala xoolahaaga israaf ku sameynaya, caafimaadkaagoo kale matala habeen dhaqsi masiixanaysid, waa dhafraysaa, naftaada u maroonid, waxyaabihii kuu rooneen cuntooyinkaoo kale iskama ilaalinaysid, taasna waxay noqonaysaa noloshaada inaad dhibaato u geysanaysid. marka dayaaca waxawaaye, yani lumitaanka waxawaaye inaad naftaada adiga luminaysid, wallahu yaclam. gabadha waxay tiri qof xanuunsan ahay, muddo xanuunsan oo mar walboon uur yeeshan caruurta iga dilmaan. walaalayaal marka hore aan u daceyno. kabacdi waxay tiri eeya ayaa ii eersada mar walba riyada, midabkoodana waa midabka buniga iyo madowga. hooshaada waa hool weyn. eeyaha haddayba noqdaan mid soo noqnoqda oon riyada dhexdeeda ku ceersanayaan oo kalarkaasna ay leeyihiin, ficlan ruqyaad u baahan tahay. aadna xanuunsan tahay, waxba dhakhtara ku dawareeganan. ruqya sharciya waa muhiim. waxaa wanaagsan riyada dhexdeeda eeyadu waxay tiri marna way qaniinayaan, marna waa ka baxsanaa. okay kulleyba rubama adiga aad ka daawoobi doontaa, lianu xanuunku ku haya ficla wuu jiraa, laakiin rubama aad daawoobi doontaa haddaad dadaashid. wax walba horta dadaal u baahiyan. midaad kale qofka xanuunsan walaalayaal, dad badan arkaa oo xanuunsan oo iska cabanaya, iska aamusan. adiga haddaa xanuunsan tahay, qofku la rabo inuu tallaabo qaado caafimaadkiiska fikir waa adiga. waalid iyo walaal iyo nin ku qabyo talo besay kugu leeyihin, hiblaay waxaan sameey, hiblaay saanaa kuu roon keliya. laakiin intay ul kuu qaataan
dhakhtar kuma geynayaan. Marka waxaa wanaagsan walaalayaal wallaahi qofka naftiisa waynaya beri adiga waay haddaa aad waalatid qofka waalanaya naftiisa waynaya adiga waa ilaahay kuma garto haddii maxay yacni dhibaato tan ka weyn kugu timaado dad badan arkaan hadda qisadan gabadhan kama keenin gabadhan ma aqaan intaasoo keliya iisoo duubtay laakiin dad qaasa aan aqaano anigii dhidhiwa waxaa jira ee xanuunka cabanayo. marka waxaa wanaagsan qofka hadduuba xanuunsan yahay inuu naftiisa juhdi geliy caruurtan iyo adduunka waxaanoo dhan adig keligaaga qabri ka galay keligaaga naftaada ammaaniya kuuga tahay maalinta qiyaama lagu su-aala haddii wax naftaada dhibaa jiro waxaa wanaagsan walaahi iga tale iga tahay yacni tale iga tahay maaqaana inaa maaqaan waa iska dhahay almuhim gabadha waxay tiri haddaan jaamacad dhameeyey waxaan ku riyooday tiri baasaboorka safarka macaa inuu safarna miigu jirin keliya shaqaraadiisaan ahaa xabiibati waxaa macquul ah isbedel nololeed oo weyn oo wanaagsan inaad la kulmaysid laano baasaboorka waxaa way sidiisaba waa itbaad inaa adiga yacni waxyaabo ku hagaagsan matalan baasaboorka waxaa waay inaa adiga muwaadinimadaada u cadeynaa wadankaaga soo jeeda jinsiyadaada aqoonsigaaga wax walba isku yahay sidoo kale safar waay yacni waa lagu safraya marka sidaa darteed baasaboorka wuxuu tilmaamaya arrimahaaga oo isku tootoosan yacni sida hadda matalan shahaadadaadii waxyaabahaagoon been waxba ku jiran way tilmaami kartaa wuxuu kaloo tilmaami karaa oo weliba culimmada riyooyinka fasiri badanaaba isku raaceen gabadhaan guursanin hadday ku riyooto baasaboorka wuxuu tilmaamaya guur sidoo kale nololka gudbid nolosha haddaad ku jirta nolol kaloo ka cusub oo laakiin ficlan ka wanaagsan sidoo kale wuxuu tilmaamaya safar adi hataa hadduu safar kugu jirin safarna waa noqon karaa safar qeyr qaba allaha ka dhiga yacni waxay ahaataba aragtida baasaboorka waa rii wanaagsan. qofka xiga wiilkaanayta wuxuu yiri riidan inaan kula wadaago mise mufasir u sheegto waa ka labalabeeyey inuu ka labalabeeyna garow leh wuxuu yiri waxaan ku riyoodaa marar badan hooyadii oon jamaca la sameynayo wacayaadu billaah akiid riidaanayti waa la dhibsanaya yacni qaasatan qofka riida arko wuu dhibsanaa qaasatan hadduu qofkaa yahay waalid qofkaa riidaa ku arkaysid inuu yahay waalid maca inuu walaahada walaasha yacni eedada habrirta macala gabadhaadii dhashay cidna ma jeclaysanayso laakiin calaal cagis yacni riidaa waa rii fiican riida waa rii aada u fiican riidaanayt waxay tilmaamaysaa ficlan baarinimo cunuga waxaas arkaayo wiilkaa la dhalay wuxuu tilmaamaysaa inuu hooyadiis baari yahay mid kale wuxuu tilmaamaya inay hooyada wax kaa faa-iidi doonto maadaama yacnaad wiil dhalinyaro aad tahay inay hooyada xoolahaagay cuni doonto aad u shaqayn doontid oo nasiin doontid yacni wax una u qaban doontid sidoo kale aragtida riidaas oo kale culimo qaar waxay leeyihin xaji iyo cimree tilmaamaysaa inaa xaramka aad tegaysid wallaahu yaclam mararka qaarna riida noocaas oo kalea waxay noqon kartaa min ashayaadiin waa qaasatan haddii qofkaa ku riyoonaysid maxaarimkaaga oo yaryar sida gabdhaha iyo yaro walaalahaaga waxyaabaha markay noqoto mararka qaar waxay leeyihin waxay noqonaysaa shayaadiin inay waswaas iyo waxyaaba aad karaahaysanaysid naftaada jeclaan inay ku tusinaayeen laakiin haddana hataa haddii walaalahaaga iyo caruuraadii dhashay waxyaabaha ay noqoto mar walba riidaa waxay tilmaamaysaa riya aada wanaagsan wallaahu yaclam. gabadha waxay tiri arinteeda maxay noqon kartaa habeen walba waa riyoodaa haddaan habeen walba riyoonin habeen dhaafaa u riyoodaa markay yartahay isbuucii 3 jeeraa riyoodaa waxay noqon kartaa qarow badanaaba qarow iyo axaadiisa nafsi li-aanoo riyada saalaxa oo xagga rabbi ka imaanayso macquul ma noqonayso inuu maalin walba qofka riyo arka sidaa ognahay hadda zamanka aan ku jirno riyada waxay noqotay nooc min alnubuuba yacni liana waxaan ognahay 40 meelood marka loo dhigo meel kamid ah inay riyada hadda zamanka la arkay inay nooc nebinimada kamid tahay marka macquul baa inaa mar walba ilaahay message ku soo diro mar walba habeen walba matalan waxay tiri habeene qaar 2 jeer ama hal mar riyoodaa yacni wardida kasoo kaxada riyo kalaa ku riyoodaa midaasoo kale markay noqoto riyo maaha waxaa cad inaad ku seexanin adkaara noom qofka ku seexanayo oo haddana weyse ku seexanayo horta weysada mararka qaar way adkaanaysaa khaasatan hadda xiliyada qaboobaa lagu jiraa dadka wadamada yurubka joogo kale maxay ahayd
hadday weysadu kuuga adag tahay hataa adkaar ku seexo, yacni adigoo daahir ah laakiin weyse ma lihid, mid adkaarta xooga saar iyo dhinac midig inaa u seexatid. Idaa markaa seexanaysid moobeeladan iyagana laftarkooda shaqo kale waaye. moobeeladan markaa sii seexanaysa la daadaawanaya tiktokan, waxaa mashaakilkan balaayadan waxaa isdaw cararaay, waxyaabahaasay ka noqon karaa. adiga marka riyaad umaleynaysaa wixii riyana maaha. mararka qaar riyooyinka qaar marka lagu fasir aad isleedahay riyada maxaa natiijadeedu arki lahay, waxaad u arkeyna riyaba maahanba. fasirka ileen fasirka riyadu waa wax qoran, qofkii uu fasira laakiin maaha. maxaa inu alxamdulilah aniga dad badan oo riyo fasira igu yirahdaa jiro, sidaa riyadan sidaad igu fasirtaan u arkaa, sida qoraalka halkaa idiin soo saari doono. marka ilaahay uma arkaan inay riyo tahay. riyada haddii qofka maalin kasta riyoonayo mise maalin dhaaf riyoonayo mise habeenkiiba 2 jeer camal riyoonayo, riyo ma arko, wallahu yaclam. hadduu qofka xanuunsaneen, hadduu qofka xanuun ruuxi leeyahay, riyooyin badan ayuu arkayaa. laakiin riyooyinkiis waxaa u badan cabsi, meel duura, asigoo la ciirsanayo, asigoo dadka baxsanayo, asigoo la dili rabo. qofka xanuunada oo sixirkiyo shayaadiintii ishi waxyaabaha la nool badanaa waxay arkaan qabuuraha, masaska madow, jiirarka madmadow, waxyaabaha eeyada madmadow. marka kuwaas yani waxooda riimaa, kuwa waa riyo yani ruuxi u baahan ruqiyo iyo waxyaabahaas oo kale, wallahu yaclam. qoraalkeedin ka muuqdo gabadhan waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo safar ah oo boosteejada basaska jooga. aragtida safarka waxaa weye isbedel nololeed mise ficlan safar, isbedel nololeed way tilmaamaysaa. sidoo kale boosteejada waxay tilmaamaysaa guur mise doonis, wallahu yaclam. sida qoraalkeedin ka muuqda gabadhaneyti waxay tiri bahal weyn midabkiisa cadeesa ayaan ku riyooday sariirteyda, asigoo sariirtan oo saaran sariirteyda ag jooga, kabacdina igu soo ordaa sariirtoo isoo karaa, ana waa ka cararaa. almuhiim taleefonaa ku hadlaya waxyaabo badan. muhiimada maxay tahay oo riyada? muhiimada waxaa waaye bahalkaa cabsida ah riyadiis maxay tilmaamaysaa? culamada qaarkood waxay leeyihin riyadiis waxay tilmaamaysaa khataro, ma wanaagsano. sariirtana sideedaba waxaa weye sariirta waa meesha keliya qofka biniaadanka inuu nasiinyo iyo raaxo ku dareemo loo baahan yahay. riyada fasirka sariirta sideeda waxay tilmaamaysaa riyo xasilooni iyo deganaasho yani ku saabsan. laakiin markay sariirtaada lagugu soo weerarayo waa dhibaatooyin aanu wanaagsaneyn. sidaa darteed riyooyinkan oo kale markaa aragtid wax badan ayaa loo baahan yahay inaad dib ugu noqotid. gabadha dadka youtube-ka su-aashiiga soo weydii waaye, qaybta facebookana imaa insha allah, wax kalan kaala hadlaya. okay, waxaad sameynaysaa horta awal shay riyadan dhibaatadeeda ilaahay ka magan gal, shar maahan, bas istiqfaar yar iyo sadaqooyin yar iyo inaad weyse ku seexatid, intaa insha allah wax kale ma soo raacayo, wallahu yaclam. qof kale wiilkaa wuxuu yiri xaasaan ahay, waxaan ku riyooday nin aniga deen igu leh oo yani maxay ahayd dukaan uu leeyahay. wuxuu yidhi ana dukaanaa leh. bacdee wuxuu yidhi ninkii deen igu leeyahay waxaan damcay inaan deentiisa siiyo, laakiin waa waayay riyada dhexdeeda, ninkiian waayo. riyada waxay iskaga egtaa inay tahay axaadiisa nafs, wallahu yaclam. horta rabbi subxaana watacaala qeybkaasigaa og, wuxuu riyadan ulajeedkiisa yahay adiga uu kuu tusay, kolley wax ilaahay u qaasaaway. aniga qeyb kama faragashan karo, mana awooddaasna malihi. laakiin maxay ahayd maadaama anigaan aqoon badan u leeyahay fasirka riyada waxay u eg tahay xadiisa nafs, iyo waxay u eg tahay damiir ku xanuunjinayo maadaama ramadaan uu soo dhow yahay, qofkiina deenkuugu leeyahay, kolley adna daruuftaada adigunbaa og. marka waxaa macquula in adiga damiirkaaga ku xanuunjinays leedahay qofkaa xoolihiis haddaad siin lahayd. ficlan ani waxaan kugula talin lahaa aniga riyadaa fasirkeeda ma geli karo, waayo uma arka inay riyo tahay, waxay u tahay axaadiisa nafs. waxaad sameynaysaa intaa awoodid deenta iska sii, haddaadan awoodina iga sukudhee la hadal, yani ilaahay qalbigaa wuu ujeedaa, wallahu yaclam. fasir kale uma haayo. muuqaalka markaan soo dhigayo waxay noqon doontaa isle habeen ramadaan soo galaysa, wallahu yaclam. hadday noqoto habeen ramadaan soo galaysa, waxaan idin leeyahay ramadaan wanaagsan, ilaahay ajarkiisa hana siiyo.
kuwii ka faa'iidaystay ilaaha naga dhigo. Ramadaankii hore dad badanaa nala soomay oo hadda ramadaanka nala joogin. Kuwii ka faa'iidaystay oo rabbina cumriga u dheereeyey caafimaad iyo cibaado u raacay ilaaha naga dhigo. Aan isku soo duceyno. Hadday noqotona habeen kale oo habeen arbacada soo galaysaa soo dhigi rabaa. hadday noqon weydo noqoto khamiistana waa ka muqadama waa idin sii dhiibay. Gabadhaanid waxay tiri xaasaan ahay waxaan ku riyooday anoo daaqadaha furaayo daaqadana leer fiican ay kasoo galayso. Habeenkeedana waxay tiri aniyo odageeda isku dhacsanayn almii mashaakil aa jiray. Waxay noqonaysaa kheyr badan hadduu khilaafkiina ahay xoolo la-aan matalan mise deeqa maaliyaan waxay noqonaysaa arsaaqad. Haddii arsaaqadaa tahay haddii khilaafkiina yahay awlaad mise wuxuu ahaadaba adi almuhiim wuxuu tilmaamaya kheyr badan arsaaqad wax ilaahay kuu soo wada oo wanaagsan. Isbedel nolosha xaaladda markaa ay taala mooy xaalad ka fiican inay wax isku bedelaan wallahu yaclam. Waxaan idiin hormarisiinayaa inaa idiin dhaha Ramadaan mubaarak. Haddee muuqaalka markaa aad daawanaysid ay noqoto habeen Ramadaan soo galayso laana ani habeen arbaca soo galaysa soo dhigi doonaa ma naqaano marka inay noqon doonto maxay ahayd Ramadaan mise inay noqon doono wallahu yaclam. Muuqaalka hadda wuu duuban yahay laakiin habeen arbaca soo galaysa soo dhigay sida idinku sheegay muuqaalkii hadda shortiga yaraan soo dhigay. Waxaa idin dhihi rabay kamaan bishaan barakaysan fadligeeda ha ilaawina cibaadooyinka iyo maxay ahayd allow dhawaashaha li'aanu ramadaankii hore dad badan oo nala soomay ayaa ramadaankan nala joogin. Aan noqona kuwii kheyrka isfaro oo kheyrka isu sheega aan isu soo duceyno ilaahay qof walba anaga naga mid ah wixii niidooda jeceshahay ilaahay u sameeyo. Ilaahay acmaasha sax iyo cibaadada hanaga aqbalo. Ilaahay hidaayana hana siiyo horta markaa hidaayada timaado ayaa wax wanaagsan sameyn karnaa. Rabbigeena hana siiyo hanuun iyo hidaaya la kacabsi iyo dhawaasho rabbigeena. Amwaadkeenana ilaahu naxariisto. Amwaadkeena ilaahu naxariisto waalidiinteena kuwa nool ee kuwa dhinteen ilaahu naxariisto. Mideeda kale anigana laagi saara anigana iga faraxsiyo bishaan barakaysan darteeda laagni saara iguna soo beer ina shashar gareeya. Marka aan sii wadano fasirka riyooyinkeena. Gabadhaanid waxay tiri habeen ayaa seexday anigoo xanaaqsan xaasaan ahay odaygana way isku dhacsanaayeen. Marka waxaan ku riyooday tiri habeenkii anoo daaqada furaayo daaqada markaa furana leer macaan soo galaysa waa jeclaysanay jawiga ayay tiri. Almuhiim riyada way dheertahay muhiimadda aan ka hadlo. Adigoo gabadha xaaska adoo daaqada furaa daaqadana jawiga ku cajiibinaya waa riyo wanaagsan. ربما khilaafkiina yahay dhinaca maadi wallahu yaclam laakiin siday u eg tahay hadday tahay dhinaca maadi arsaaqad rabbi kheyr badan oo ku siinayo arsaaqad iyo faraj insha allah rabbi furaayo wallahu yaclam. laakiin riyada rumuuskeeda waxay tilmaamaysaa riyo wanaagsan oo kheyr kuugu bishaareynayso ilaahina ha ku rumeeyo. waxaa jirta qaybta Facebook gabadhii u tiri waxaan ku riyooday aabahay iyo walaalkay oo caadi ahaan aanu nooleen oo adduunkan joogin allah u naxariistee iyagoo fiiro qaaban kolley intaas aan ku ekeenaya iyagoo qaarka sare dhar aan ka xirneen. Marka riyadu way dheer tahay markaa riyada fiiri waxaan u baahday inaan su'aalo weydiiyo sidaa darteeda insha allah qaybta Facebook dartaada soo gala insha allah waxaa sameysaa su'aalaan ka weydiinaya su'aalaha iga jawaab markaas kabacdi aan kuu fasiri doonaa. Gabadhaan waxay tiri waxaan arkaa dadka caanka ah. Gabar hadda kahor su'aal soo weydiin jirtay miyaa talo dadka caanka ah aragtidooda haddii fasirka micnaheeda la fasiro axaadiis nafsi noqon doonta kartaa laakiin haddii micnaheeda la fasiro waxay noqonaysaa sareen waa riyo wanaagsan. dadka caanka riyadeeda maxuma laakiin mararka qaar axaadiis nafsi noqon kartaa waa markaa dadka ku xiran tahay fiirsatido waxyaabahaas oo kale qalbiga mar walba aad ku haysid. Gabadha u dambeysa riyadeeda aad u wanaagsan tahay. Gabadhaanaydi waxay tiri meel ayaan taagnaa waxaa iga soo horjeeday quraarad aan u maleeyay inay tahay miraayad li'aana waxay tiri waa iska dhex arkay markaa is fiiriya waxaan islaahay tiri daal igama muuqdo waan quruxsanahay miraayada markaa isku arkayay wixii quraaradii waxaan isleeyahay qof quruxsan
ما aqaan marka sababta ay dhaysaa muhiim waxay tiri daal waxaan isdhahayay daalka ma muuqdee waad quruxsan tahay yacni waan iscajiibinayay maraayada waxay ka tilmaamaysaa haddii qoraarada shay walba iska dhex arkaysid qoraarad ha ahaato biyaha ahaadaan yacni maraayad ha ahaato waxay tilmaamaysaa riyooyin kuu rumoobaya mustaqbalka riyooyin kuu rumoobaya wallahu yaclam halkaasaan kusoo koobay walaalayaal mar labaad ramadaan mubaarak laagnoo saara noona sheergareeya wixii su-aalo muhiim ah qaybta facebooka oo yacni khusuusi ah wixii su-aalo normal ana qaybta youtube-ka qaybta comitiga wassalaamu calaykum